munaasabadani oo isugu jirtay qalinjabinta ardayda dhammaysatay macadka afka carabiga iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee kulliyadda shareecada jaamacadda Golis waxay ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi waxaana ka qayb galay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Golis culimaaudiin madax mas-uuliyiin ardayda qalinjabinaysay iyo kuwa nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan jaamacaddaasi iyo marti sharaf kala duwan oo soo camiray madashii ay ka qabsoomaysay munaasabaddaasi waxaana halkaasi laga jeediyay hadallo koobsanaya munaasabaddaasi Dr. Saciid waxa weeye markaas yacni horumarka ka gaarsiiyay jaamacadda Golis ee jaamacadaha kale kaga duwantana waxaa ka mid ah in markaas waxa weeye ahdaafta uu taxqiijinayay inuu ka dhigay in jaamacadda Golis qaybta shareecada iyo daraasaadka Islaamka iyo luqadda carabidu ay noqoto markaas waxa weeye qayb aasaasi ah oo lama huraana markaas aan laga maarmahayn dhammaanba barashadeedu waa waajib saaranaya arrin la gudboon wax la yska weynaysiiyana ma aha luqal carabiya oo wax qofku u baahan yahay oo aan la yska indhasaabi karin maantana waxaa alxamdulilaahi ah inay nala joogaan macallimiin luqa alcarabiya biluqa alcarabiya ku dhigaaya macallimiinta walaalaheen masaarida alcawaadu ka mid iyo ragga kale badan kulliyadda jooga ee maxadka jooga kuwa macad ibnu baas ka dhiga macallimiinta suudaanta ah macallimiinta soomaalida ee laftooda naatiquuna biluqa alcarabiya kuwa af carabi uun ku hadla ardayda marka wax u dhigayaan waa fursad weynaan hore u jiri jirin oo maanta taalla oo ay tahay inaad looga faa'iidaysto waxaan intaa raacinayaa oon ardayda cusub iyo kuwa horeba talo uga dhigayaa cilmiga waxaa loo bartaa barakadiisuna ay tahay midhihiisuna u yahay inuu ilaahay kuu dhoweeyo subxaana wa tacaala oo cilmigu qalbigaagana uu hagaajiyo qowlkaagana uu saxo akhlaaqdaada iyo aadaabtaada iyo dhaqankaagana mid fiican u ka dhigo cilmi aan aadaab lahayn guul laguma gaadho cabdullah waayo waxaan ogahay khayrka faraha badan iyo ajarka ku jira kulliyadda iyo shaqada sugaysa dhallinyarada maanta kuwa dhammaystay dibloomaha iyo kuwa soo gelayaba mas-uuliyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee adduunyada wax la helo ugu wanaagsan waa taa ammaanta haysaan ay baranaysaan waxa weeye halkii ambiyada ayay ku jiraan culimmadu waa warisatul ambiyaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diintan dee wanaagsan ee ilaahay inoo soo dejiyey marka lagu daro in mansabkii iyo meeshii ambiyadu ay taagnayd in ilaahay u doorto qof bini-aadmiya weliba shaab ku koray tacliinta diiniga ah oo ku jira toddobadii ilaahay ballanka ugu qaaday inuu maalinta hadhkiisa mooye had kale aanu jirin uu hadhaynayo wax aad iyo aada loogu farxo weeye marka waan idin hambalyaynayaa wax wanaagsan baad doorateen jaamacadda Golisna tayada daraasaadka islaamiga ah iyadaa ugu fiican iyadaa ugu wanaagsan ugu dambeyn maamulka kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis waxa ay shaada sharaf iyo jaayisadooyinba guddoonsiiyeen qaar ka mid a macallimiintii wax ka dhigayay kulliyadda shareecada ee jaamacaddaasi sidoo kale waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybta carabiga ee jaamacaddaasi cali maxamed xuseen zab tv hargeysa